nin muuqaalkiisa aan laga garan madaxweynaha dalka Ruushanka Vladimir Putin ayaa maalmihii ugu dambeeyey qabsaday warbaahinta caalamka, waxaana arintaasi iyo ninkaasi ay isku muuqaalka eegyihiin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wax laga weydiiyey madaxweynaha waddanka Shiinaha. Faahfaahinta warbixintan waxaa hargeysay nagu diyaariyey weeye Maxamed Ilka Case. Warbaahinta dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn u hadal haysaa qisada nin beeraley ah oo u dhashay waddanka Shiinaha, kaasi oo muuqaalkiisu aan la kala garan aadna ugu eg madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Tani waxa ay keentay in dadku si weyn u hadal hayaan sawiradiisana baraha xiriirka bulshada aad loogu qaada dhigay. Dalalka Ruushka iyo Shiinahana si weyn looga hadal hayo. Mr. Lo Yung oo u dhashay waddanka Shiinaha ayaa ah nin beeraley ah oo da'diisa lagu sheegay 40 jir, kaasi oo ku nool deegaanka loo yaqaano Anhui oo ku yaalla bartamaha waddanka Shiinaha, kana soo jeeda qoys dhammaantood beeraley ah. Mr. Lo Yung ayaa sumcad iyo magacweyn ku helaya muuqaalkiisa shabaha madaxweynaha Ruushka oo ay aad isugu eegihiin dhinaca muuq. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo warbixintan faafisay ayaa tilmaamaysa in ninkan Shiina ah iyo madaxweyne Putin ay aad isugu muuqaal eegihiin, si weyna loo arki karo isu ekaanshahooga dhinaca wajahada foodo hore ee wejigiisa, dhabannada iyo afka dhuuban, iyadoo weliba dibnaha indhaha buluuga ah iyo quud ahaan qaab dhismeedka jirkiisa oo aad iyo aad u shabaha madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Qisada ninkan Shiinaha ah ee uu muuqaalka eeg madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale cirka isku sheereertay toddobaadkan kadib markii madaxweynaha waddanka Shiinuhu uu booqasho ku tagay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, halkaasi oo uu kula kulmay Vladimir Putin. Mar ay kulmayeenna ay warbaahintu wax ka weydiisay ninka ay madaxweyne Putin isku eegi Shiinaha ku sugan, taasi oo madaxweynaha Ruushkuna uu ka hadlay isagoo dholacdaynaya. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi, waxaanu dalka Ruushka wadaagnaa waxyaabo fara badan, inkasta oo aanu dhinac xuduud ka leenahay, muuqaalka dadka iyagu haddana waa uu kala duwan yahay, balse waxa la yaab nagu noqotay markii aanu maqalnay in ninkaasi oo ah nin beeraley ah ay madaxweyne Putin aad isku dhow yihiin. Haddii aad jeclaysataan, waan booqashada ku geyn doonaa goobta uu ku nool yahay. Hadalkaas madaxweynaha Shiinaha kadib, Mr. Lo Yung oo ah nin beeraley ah ayaa ah nin aan weli guursan oo doob ah, waxaanu iska wataa noloshiisa caadiga ah ee hooseysa isagoo ah nin beeraley ah, balse magaciisa iyo sumcadda uu ku helay isu ekaanshaha madaxweyne Putin ayaa waxay keentay maalin walba inay wariyayaashu booqdaan iyo dadweyne fara badani oo dalxiisayaal ahi si ay sawiro ula soo galaan. Maxamed Ilka Case, Kalsan TV, Hargeysa.